wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogta waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii aan hore idinkugu ballan qaaday toddobaadkii hore qaybtiisii labaad oo aynu ku eegayno gabdhaha ugu hal abuurka iyo heesaha qurxoon ee ka soo baxa dhanka iyo qurbaha iyagoo fankooda uu qurbaha ku bilowday. Heesta koowaad ayaan soo qaadanayna waxay tahay Ayana oo ka mid ah fanaaniinta qurbaha fankooda kusoo bilowday iyadoona ku heesaysa heesta kalsooni iyo jacayl ba kalgacayl abuuro oo iyadoo ay tahay heeskeedii ugu horreysa ee qaada ama ay ku luuqaysay inantan iyadoona heeskeedii labaad ay la qaatay safan halac oo ka mid ah xidigaha qurbaha kasoo heesa balse fankiisu ka bilowday dhulkii hooye. Ayaana ayaana ka mid ah xidigaha qurbaha ugu cadcad ee kasoo baxay dhanka iyo qurbaha iyadoona ayaana ay ka mid tahay heesaha fanaaniinta kuwa ugu yar weliba heesooda ay aada u yaryihiin haddana waxay leedahay hibo faneed oo dhanka qaab ahaaneed iyo sidoo kale cod ahaaneed buu diyaar. Fanaanada labaad ayaa waxay noo noqonaysaa oo barnaamijka aynu kusoo qaadan doono Caraweelo. Caraweelo waxay ka mid tahay fanaaniinta qurbaha ugu da'da yar ee kasoo baxa dhanka iyo qurbaha. Xidigtan ayaana waxay soo bandhigtay heese aada u cajab geliya dadka iyagoona ay ka mid tahay weliba fanaaniinta heesahoodu oo aadka iyo aadka loo xiiseeyo. Ayaana heeskii ay la qaaday Cabdiguyar yeeshay muuqaal adayda ama iyo sidoo kale heesteeda taageero aada u fara badan ayayna ku hanatay. Ayaa Caraweelo ayaana waxay ka mid tahay fanaaniinta qurbaha kasoo baxay uguna cadcad xidigaha ayayna ka mid tahay oo qurbo joogta. Fanaanada saddexaad ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayna waa Salma oo iyadu kasoo baxday dhanka iyo North America. Inantan ayaa waxay kusoo caan baxday heeso ay luuqdoodu hore u lahaayeen fanaaniin kaga horeeyay fanka oo ay ka mid tahay Duniya Axmed iyo sidoo kale fanaaniin kale iyadoona fanaanadan ay ka mid tahay fanaanad cadka muuqaalka iyo codkaba ka diyaarsan iyadoona leh hibo faneed oo ka fog fanaaniinta kale. Sidoo kalena inantan waxay aada u jeceshahay dhanka talantaaliga inay la qaaddo fanaaniinta wiilasha ah oo ay la soo histo. Salmana waxay ka mid tahay xidigaha qurbaha fanka uga soo baxay iyadoo dadka qaarkiis ay sheegaan inay tahay in fanuustii fanka ay dib u soo laabatay ay ka mid tahay. Fanaanada saddexaad ama fanaanada afraad aan iraahle ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doono waa Naciime Ciise iyadu waxay ku nooshahay ama ay xidigtan ay kasoo baxday dhanka iyo Sweden balse haatan waqtiyadii dambe waxay ku sugneed dalka UK oo ay heese aada u cajiib ah kusoo bandhigaysay. Isla xidigtan iyadana sidoo kale waxay ka mid tahay fanaaniinta qaada heesihii hore oo ay ku luuqayso Faadumo Qaasim Hiloole heestii ku aawe iyo sidoo kale hees kale ay ku luuqayso Raax Cadar oo la yiraahdo ninka hela oo horey kiin jaamac u soo cusboonaysay ayaa Naciime Ciise iyaduna kusoo caan baxday iyadoo sidoo kale Naciime Ciise kusoo caan baxday heestii ku aawe oo ay ku luuqayso fanaanada weyn ee Faadumo Qaasim Hiloole
يضو حدك تام ولي الله يمانين لأن مصلحة فنك هيسي يضو إلي ذا هاي برسو حي تهاي إن حدقا كسو بها إدنك يو قربها هيسيها يو عدك سيدا أولاك ينتي هيسي هورا يو عدك يضو بلغو قيمي إن كامي تهاي فنانين تا إن همي قفوقلي أنا دشنا هذا برامج كأنه كسر خالد دانا ودجن دولو فنانة دان أيها كمل أحد لها وجود عيار يدنا قربا كسر عم بحياة وحين كمل تهاي ضد كفر بترس كأي هيسو ذا آد وخص يا حب دجن أي كحاضرين تن أيها وحي كسر نحن مخطئ خذ جوكت فنانين تا وحين أنت بدل الله صباح ذي فنان أو أي كريعة ضد كأي يدو كفر أما تغير آد وكذا يطير هذا برنامج كيا وحي تهاي من الشرف من شرفنا وحي كمي تهاي حدقا خربها كسو بحي فانكو ويالانا يضو سيدو كالاق بنان لغتر يددك انت بدن هيسو هو ده حبك على عالك اي كسو بحي يضو سيدو كلام من شرف اي حبك موقالك يا مقالك باكا دياسان تهاي يضو سيدو كلا هيسا لخادي وللغان يراعه وكمي ده خربو جوكت يغنو عن برامج كبال سقسو قادن اي فانك اي قيبك تهاي منو وحينا من شرف كمي تهاي فنانين تقوع العاد اي قربها كسو دواد اي برامج كو wada taqaanaan keen jaamacaya ah ee gabadha uu dhalay jaamacay fanaanka weyn ee Soomaalidu ay wada yaqaaneen iyadoona keen jaamac heeseedii ugu horeeyay ee garo jacaylkaaga iyo ka baxay beemba ee ku soo caanbaxday waxaana keen jaamac ka mid tahay fanaaniinta fankoodu uu qurbaha ka bilaawday iyadoo hami sare kal heed fanka ahayna dal fanaan ama qoys fanaad ka soo jeed waxay horumar muuqdo ka sameeyay eesaha inta badan ay aad u jecel yihiin dhalinyarada iyadoo sanadyadan oo 2020 ka sii galayna wali hees laga heenin marka laga rabo hees ay dhamaadkii 2019 kii la qaaday keen jaamac ee fanaanka weyn ee Sklachi fanaanada sideedaad ee barnaamijka ayaa waxay noqonaysaa Xaliim Gubaad oo aad u taqaanaan iyaduna waxay fankeeda ka bilaabatay qurbaha waxayna Xaliim Gubaad soo bandhigtay heeso cajab galiya oo ay dhalinta inta badan ka wada heleen soo saameyn ku yeeshay dhalinyarada inteeda badan indigta sagaalad ee barnaamijka ayaa waxay noqonaysaa faylan oo ka mid ah xidigaha qurbaha iyadoona fanaanada ee ka mid ah fanaaniinta qurbaha ka soo baxa balse in heeso badan aan lahayn iyadoo heesada aan filayay inay samba shan gaarin iyadoo faylan ee ka mid ah xidigaha ku cusub ee fanka qurbaha xidigta ugu dambeysa barnaamijka aynu ku soo qaadanayna waa Xabsa Xubbi Xabsa Xubbi waxay ka mid tahay xidigaha ka soo muuqda qurban joogta iyadoo fanaaniinta qurban joogta ee Xabsa Xubbi ka mid tahay waxayna aad loo jecel yahay qaar ka mid ah heesaha ay Xabsa Xubbi ku luuqayso balse waqtiyadan dambe Xabsa Xubbi heesihii hore oo ay fanaaniinta hore ay dib u qaadeen ayay dib u soo cusboonaysiinaysaa iyada iyo fanaaniin oo ay rag heesaha talantaaliga la qaada ay ka mid yihiin Xabsa Xubbi ayaana waxay ka mid tahay fanaaniinta habka isteelkooda iyo sidoo kale codkooda ay dhalintu aad ugu xiran tahay waa inaga intaa 10-kii fanaan ee aynu gabdhaha aan idiin balan qaaday inaan todobaadkan barnaamijka aad ku daawan doontaan aad aadna u mahadsantihiin daawashada barnaamijka.